Meshi kayo. Sili sa'yo na kanayo. Haba ka pa kinoyo. Ha? Ano ko ako kapitugi? Yeah, yakamati, yakamati. Ura, ako ko sa'yo na ukadi. Uri, adi ko hatli karta. Ani ka? Bena, shaking. Ani ka yako arka adi ko hatli. Wanku makli. Hadi ay sas tayo, wan hatli kara. Wasida makasya. Tiyada ka, ani ka manto nbaya ya bihay say. Ha, wahipan ko kutirsanay. Idon. Adi ka na intan kaalo. Okay? Isma nafne. Uri, adi ka yatay. Ani ka? Boss kaga yana hai, maina badroni kaga ka wada. Boss a, adi ka ma boss hai, hafaida ku hirani, maha ku kudai. Hafaida nwa la hirta, datka, diya gamet kaada in hita waa hirta. Marka taas, waha qalada ama kena iso. Adi ka nwa halgara wa marwulba, hou shi di sida ita, ina uka bato, waha ulba anku dir sana yana, waina di samayza marwulba nika badroni kaga yana hai. Tadaka lwakti ka sika berda. Adi ka badroni kaga mati hit. Waana hai badroni kaga. Mati hit. Waana hai farisa mechas. Mati hit. Waana hai. Or mati hit. Waana hai. Mati hit. What is it? ilmaha taas ayaad dheertahay cunug yaroon baaskiil wadi karinna maxuu caruur ka yahay caruurnimadaada baqalad waaday wax badan ayaa lagaaga baahan inaad samayso toddoba sano ayaa kugu qoran ya toddoba sano ibar da'dan inaad sheeganaysaa teeda kale toddoba sano ibar ayaan ku dhahay may laakiin muhiimadda ayaa waxay tahay hooyada ayaa baa waxaad weydiisaa mar walba waxyaalihii hore inay ku keenaan taasna waa laga roon yahay wax fiican mar walba wax cusub inaad raadiso